سيدي ورقة بعد كده أوني سين ما أنت وح مجال هذا مقدشة جاري دودا تلال كعذر ككورونا فيروس دودا سي أي واحد أنت هاي صدح بقول أو كن أو حرمه وحنا الله يراه دا أسرع سنكة يدو سوماليا يجارسي سه هاد عافمات كدونك WHO أو دقهانو جيسي هذا بفلان قاين تورقة إساب تي في وح مرتكوا دكتور سعيد محمد عثمان وبرتي داودة إن سعيد صدوه وين دوه يا الله لازم ندوه ما صنده إن داودني محي كتري دون تا إن يدو أي نوجنا هاي سوماليا إن عذرك كورونا فيروس ودباتو كحيو ضد بدن أيو لمن يان إن برسيدة داودة سين لوقون تي إلا أنت تكوك تهاي كل داودة سدا أي وتمذك على عالم هو أي سمية إن أفريقيا وحالوغو بلاوي دونا شغالها عافيماتك غارهان ايا اه قرشيها كوبات هالكي وسارتا عافيماتك سوماليا سيدي شيكتاي تلال كاني وحو كتري دونا دبعا لكن وحي تيرا وران إسا صوتر ايا او كسابسان تلالكا انو يهي مثل اسكو هالاين كارو اينانو اهين مركا قودف كيني وحن كسو هذا غادي دونا مركا انان كهدالنو من نغون كرا من لسكو هالين كرو ميسي ماها طبعا من لسكو هالين كرو وحبادن وكتاري كرا ها ووحو كهورتي كرا حانونكا وحو يارين كرا حانونكا سامين تولي يهي عوليسك حانونكو يارين كرا وقفكوينو حانونكو نقضو ميد علوس وطبعا وسوري تو ونقسكو قابتو او باهد اوكسجين ايو حالات دي نقطة ميد عدقو آد لوغو بهن للا نحو هاي ددالو او دمبو ماشاكا ساريا ان امركان ka eegno talaalka waxa uu keymay shirkadda AstraZeneca oo shirkad lagu yaqaan sameynta dawooyinka oo caalami ah oo dabcan aad la isku halayn karo waxa kale oo kula jira sameynta talaalka Oxford oo isaguna ah jaamacad aad la isku halayn karo talaalka iyo waxyaabaha ay soo saaraan sida iyaguba ku aan duunayaan dhawaan xalay toolay soo saareen warbixin ay ku sheegayaan in talaalkani uu yahay mid la isku halayn karo saameyn fiican bulshada oo leh ka hortagi kara xanuunka yareyn kara faafitaanka xanuunka hadii wadamada reer Yurub ay diideen inay qaateen daawadaasi AstraZeneca Oxford oo wadamo badan oo ku hore u maray iyo kuwa kale bariga Yurub labaduba ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed halistaasi daawada ee la sheegay inay xinjir sameeyayso marka la isku mudo ma u bareenaya dabcan horta talaal aan dhibaato lahayn ma jiro waxa la yiraahdaa talaal kasta marka la qaato dhibaato leeyahay talaalkan dhibaatooyinkiisa la xaqiijiyay waxa kamida talaaladii hore dhibaatooyinka lahaan jireen caadiga ah ee haday tahay meesha lagu muday oo casaata gacanta cuslaata gacanta qofka damqata calaamadihii duriga qofku yeeshay matag iyo shuban waxa lagu yaqaan talaal kasta oo la isticmaalo oo caalamka marka laga hirgeliyo laakiin waxyaabahan laga sheegay ah xinjirta iyagu dabcan way dayacay waxay yidhaaheen way tafireen waxay yidhaaheen waxba dabcan kama jiraan eedeymahaas sababtoo ah waxay yidhaaheen waxaan bixinay 17 milyan oo talaal biibi ka bixiyeen Yurub wadamada diiday mooyaane oo Iceland kamid tahay Austria ay kamid tahay wadamada diiday imika Talyaaniga kamida kuwa marka laga reebo wadamo badan oo EU da iyo gaar ahaan Ingiriiska maadaama shirkadu Ingiriiska ku taalo ayaa aad u qaatay warbixinta iyagu sheegayaan iyo warbixinta laga soo tabinayo inta waxa sheegayaan inaanu ahayn cabashada ay sheegayaan xinjirta dhiiga inaanu aad u sii badnayn waxa la sheegayaa xinjirta dhiiga inta laga soo sheegay inay markii horeba lahaayeen xanuun xinjirowa talaalka ka hor laftiisa xanuunka COVID-19 baa wuxuu keeni karaa xinjir ayuu keeni karaa isaga laftiis sidii in badan bala soo sheegay markuu xanuunku cusbaa waxyaabihii cusbaa ay kolba la helay marka axmed waxaan oran karnaa wuxuu la xiriiraa baa la oran karaa xinjirtu talaalka ka hor xanuunka COVID-19 ee dadku sii lahaayeen dad badan oo waaweyn gaar ahaan ayaa si gaar ah xinjirta ugu nugul oo marka hore xanuuna xinjirta muxuu ahaa la xiriira haday xididka xinjirta fadhiisatay tahay iyo haday tahay lugaha iyo gacmaha inta badan xinjirta ku sameysanto marka waxaan oran karnaa xagga markaan ka eegno warbixinta la soo saaray talaal kasta dhibaato uu leeyahay xinjirtan weli maaha wax la xaqiijiyay marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay maadaama talaalku yahay talaal la isku halayn karo maadaama waddankoogiiba laga soo bilaabay oo aan ahayn mid inaga laynagu bilaabayo waa talaal la isku halayn karo oo la qaadan karo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa
دكتور سعيد محمد عثمان او برتي علمي قداوده وحنا مرتي وكوها فلان قينتا وركا